بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. ما أنت رنتي فرحة عربية تاعي أنا جاي مدنيا شكلا وكلا دا يو غلا فلين تاعي أنت كل شوك تاعي يا باستور كبا. إن أنا ألف كوستور دوينو كرون كا ديار دا مقالة كروه مدحويني هراء دولة بودلان مدحويني عبد الولي محمد الغاز مدحويني سودو saddexay tobankii bilood aad ka maqnayd oo nabad haday tahay dhinaca amniga dhaqaalaha iyo siyaasadaba waxa xasiloon yahay alxamdulillaah rabbil alamin. Sanadkii la soo dhaafay dayrtii guuga roob fiican baa daay, ilaahay idinkii xilli roobaadkii guugana hadda bil baa muddo ku abaataadhay, markaa sanadka wax abaarayn ma jirin, dhabta ku barwaaqo aadna waa loo wanaagsanyay madaxweyne. Hadda wadalkii aad ka kumaysay shan sano oo wax waliba madaxweyne halkaad kaga tagtay oo hore aan uga sii dhaqaajinaday joogaan, waa fiican yahay dalku. Wixii is-waraysiya iyo kalena marka aad degta baan wada qaadan doonaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa madaxweyne, aan ku hadlaya afkii dowladda Bidlaan oo dhan inaad nagala soo qayb gasho shirkii wada tashiga madaxweynuhu ku faaqay oo adigana aan lagu casumay. Aad baad idin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay walaalkay guddoomiyaha golaha wakiilada Bidlaan Cabdirashiid, odayaasha xildhibaanada saaxiibada ah, golaha wasiirada iyo shacabweynaha kale ee reer Puntland ee maanta igu soo dhaweeyey caasimadda dalka. Sida walaalkay sheegay, muddo 13 bilood ayaan ka maqnaa dalka. Dabcan si dhow baan ula socday horumarka iyo isbedelada iyo wanaagga badan ee dalka ka jira. Dabcan ducadana waa idinku soo kabayay runtii, intaas baan hadda awoodaa. Sida uu sheegay Cabdirashiidna, dalka waan imid, waana joogayaa shirka muhiimka oo madaxweynuhu ku baaqayna, laguna casuumayna, waan ka qaybgelayaa insha allahu. Shirkana waxaa u rajeynayaa in wax wanaagsan oo masiirka Bidlaan oo marka Bidlaan baritaro ay kasoo baxaan insha allahu. Wixii talaa oo hadee odaynimana oo talaba khayrimaya waa aan ka geysanayaa insha allah dhinac yiraahdo. Marka yani waa joogayaa dalka si mugle baan isu wareysan doonaa. Saaxiibaday soo dhaweynta qaaliga ah, rag iyo dumar bale, soo dhaweeye oo guddoomiye ugu horeeyana.
صحريت